بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سو دhowaada Soomaaliya meel walba aad dunida ka joogtaan. magacaygu waa Abduqaadir. waxaan doonayaa maantay video laga diyaarshay shacabka magaalada Hargeysa in aan idila wadaago. bal dadka reer Hargeysa ee maantay qaabkii ay uga falceliyeen iyo qaabka dadka Soomaaliyeed ee Hargeysa ku dhaqani aanay u doonayn damaca Itoobiya in uu hirgalo ayaan rabaa wax yar oo kamid ah inaan idila wadaago. balse intii aanan gaarin arrinka waxaan rabaa aragtidayda inaan ku soo koobo dadka Soomaaliyeedna aan xasuusiyo dhibaatadii laga maray heshiiskii isfahamka ahaa ee hadda ka hor ay saxiixday dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya. dhibaatadii uu na gaarsiiyey iyo dhaqaalihii ku baxay iyo waqtigii la geliyey ee dadka Soomaaliyeed ay meel walba ka mudaharaadeen, ay meel walba la taagnaayeen, hadday Hargeysa tahay iyo hadday Kismaayo tahay iyo hadday tahay Muqdisho, Beledweyne, Dhuusamareeb, Gaalkacyo, meel walba la taagnaayeen hubkan qaadanayna markan. maanta si fudud madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi wuxuu yiri heshiis isfahama ayaan kala saxiixanay maantay. ninka lagu magacaabo Abiy Ahmed oo ah ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya. marka heshiiska la isku afgaranayo oo la isku fahmayo waa Kenya la qaatay. Kenya la qaatay. bal warkaa u fiirso. Kenya xuduud badeed oo xuduud beenaad ah ayaa idii taal ama shacabka Soomaaliyeed u taal iyo ayaga. okay, maxaan isku afgaranaynaa ama ay isku afgaran karaan Somaliland iyo Kenya iyo nimanka la yiraahdo Itoobiya? dhul kama dhaxeeyo, bad dhul xuduud waa kala yihiin laakiin bad xuduud kama laha. sababtoo waxaan ognahay damaca Abiy Ahmed in uu bila ka hor uu sheegay sifa kasta ayaan u maraynaa, sifa kasta ayaan u maraynaa in aan helno bad. 300 milyan oo dad ah oo aan bad lahayn, oo kuwa nagu heereersan oo dhan ay bada leeyihiin waaweyn oo aan caadi ahayn ay leeyihiin. Djibouti ka soo bilow, Eritrea ka soo bilow, Djibouti, Soomaaliya, Kenya, intaas xuduudaan leenahay. badna male, badna malihin anagu, ayaguna gebigood baday leeyihiin. marka bal arrinkaa u fiirso. horay buu arrinkaa u sheegay, maantane Soomaali hor ordaysaa timid oo dhahayso heshiis is afgarada ayaan la gaarin. maxaa la isku afgaran? waa gurigayga kaale igula heshii, gurigayga aan maaragtay ku wada hadalno, kayga aan maaragtay bal adigu dood ka keen. waa adigiyo dhahaya gurigayga kaale dood ka keen. marka shacabka reer Hargeysaan u daynaynaa intii ka dambaysa. waxaan jeclahay in aad gaarsiisaan walaalaha kale ee idinku jira ama saaxiibka idinkula ah bartiina Facebookga iyo sidoo kale barta YouTube-ka. aad u mahadsantihiin. waxaan anigu ugu baaqayaa dawladda Soomaaliya idinka dalkan xukuma Somaliland idinka xukuma Soomaaliya sidaan badii ugu doodaynay in Kenya haysatay tanna noogu dooda. waxaan leeyahay degad Soomaaliyeed ayuu Muuse cunaya, dalkuna waa dalkiini, Soomaaliyana waa mid. wallaahi hal cadiim in aanay Itoobiya hadday halka timaado in cirka dab ka raaci hadday Itoobiya halka timaado. wallaahi adigooda koobaad waxa weyn Muuse Biixi Saleeman Gaal yeyna kayn ba saddexdaad ayaa dalka waalaya. waxaan leeyahay Ilaahu naga qabo saddexdaa, Ilaahu naga qabo nagaho, amiin, Ilaahu naga ho, amiin, Ilaahu naga ho, Ilaahu naga qabo saddexdaa. dad yahaw la cunaya ayaguna is cunaya, dad yahaw la gadaya ayaguna is gadaya ayaan leenahay saaka. wallaahi الرحمن الرحيم waxaanu maqlaynaa
waannu maqlaynaa dekeddaa la iibinayaa ina biixi keligii kama go'do wallaahi halcadiim inaanay etoobiya hadday halkaa timaaddo in cirka dabka raaci hadday etoobiya halkaa timaaddo wallaahi annaga aqoonsi waannu haysannaa ilaahay baanna yaqaan nama marayo aqoonshi ina biixi dil weeyaan ina biixi wallaahi bilaah bartiisaa nagu dilay marka hore waxaan salaamayaa ummadda islaamka somalilandna waa salaamayaa dadka soomaaliyeedna waa salaamaya kulligood laakiin etoobiya anigu saaka ma salaamayo waxa etoobiya ku noolba ma salaamayo xataa muuse biixi ma salaamayo intii raacdayna ma salaamayo waxyar arrinkan aan ka soo dhex galo marka dadka Soomaaliyeed meel walba ay ku nool yihiin waxa ka diyaarsan horta dhulkooda inay difaacdo waxay heshiis ku yihiin waxa ka jira dhulka inay ilaashadaan bas siyaasadana waxa qarribayo waa niman siyaasiyiin siyaasadda dadka Soomaaliyeed hadday joogaan Laawiyacado iyo hadday joogaan Raaskambooni inta ku jirta waxa kala geynaya oo kala haya oo kala ilaalinayo waa rag siyaasiyiin hadday tahay federaalka iyo hadday tahay maamul goboleedada okay waxa markii isweydiin mudan dadka Soomaali haddaad aragtid baa leeyahay haddaad aragtid madax xun shacabkeeda xun madax xun haddii aad aragto waxa xun oo qarriban waa shacabka sababtoo shacabku haddii ayna qofkan xumaantiisa haddii ay arkaan waa inaan qabiil lagu difaacin oo aanan jifo lagu difaacin oo aan lagu difaacin waxa aanu mudnayn qofkaasi aniga waxa ila dhashay oo walaalkay ah ninka ila dhashay oo walaalkay ah waa ninka dadka Soomaaliyeed si sax ugu adeegayo kan daanyeerka ah ee aniga igu jifada ah aniga igu qabiilka ah kan haddii la kuray qaadka dadka kale u ah ee aniga igu jifada ah wax shaqaa iyo wax shuqula oo aan isku leenahay male ninka aan isku qabiilka nahay waa ninka dadka Soomaaliyeed si daacadnimo ah ugu adeegayo dadka Soomaaliyeed ninka kaliya ee sida daacadda uga adeegayo ayaan aniga isugu walaalanahay kaasaan walaalo ku nahay waxaan walaal ku nahay inuu ummadiisii u qadmaynayo oo wuxuu soo bartay ummadiisii ugu adeegayo ee aanu ugu adeegayn daanyeer shisheeye oo shisheeye kalkaal una sii daba fadhin qofka Soomaaliga dhabta ah waxa looga baahan yahay in uu maantay iyo berriba u taagnaado siduu dalkiisa u difaaci lahaa mas-uuliyad igama saarna xil igama saarna kuwaabaa xil haya ma soconayso dalka waxa difaacda waa shacabka dadka la rabo inay dalkooda ilaashadaan waa dadka shacabka dadka la rabo inay mar walba ka dhiidhiyaan caqabadooyinka dalalka shisheeyaha ee diriska nala ah uga imaanayo waa shacabkooda reer Hargeysa waxaan ku ammaanayaa doorkii hore ee laysku haystay badda Soomaaliya ee dhankan Kenya xuduudda Kenya siday uga dhiidhiyeen waxay sheegeen in ay hubkooda soo qaadanayaan halkaana dagaal ka galayaan maantana dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan waxa looga baahan yahay in ay walaalahood dhulkaasi uu naga dhaxeeyo siyaasad dhib ma lahan ama waa laga heshiinayaa ama waa lagu kala tegayaa laakiin jariimo mahadha ah oo weligeed ummadda Soomaaliyeed aanan ka harayn maanta yaanan u ogolaanin inuu cadow lugta soo geliyo
dhulka Soomaaliyeed hadhowna ay noqoto mid laga shalaayo oo aanan cid dhiig badan in ku daato tegi doonto oo wiilal badan oo Soomaaliyeed aan god ugu daldali doono hadda waa intay qabatin leedahay in la hor istaago meel kasta oo ay joogaan dadka Soomaaliyeed waajib wuxuu ka saaran yahay maantay xaaladda taagan ee ku soo korortay dalka Soomaaliya in si wada jir looga jawaabo hadday tahay madax maamul goboleed hadday tahay madax federaal ah waa aragnay dowladda federaalka si bay uga jawaabtay kulay tabarteeda la eg ma dhaliilayo tabarteeda waaqdhaacin waxa la yiri tabartiisu rafta dadka reer Somaliland marka dadka reer Somaliland waajib waxa ku ah in ay cadaadis ku saaraan in heshiiskaas laga noqdo haddii oo ku dhaga adeegane ninka Soomaalidii isla deganeed waqooyiga Soomaaliya dagaalka ka dhex riday ee dhibaatada ku sameeyay ee ayagii isku baaba'shay ee maanta ka dhigay dadkii Soomaaliyeed ee waqooyiga Soomaaliya deganaa hub isugu dhiibay ayagii isku baaba'shay inauna dib dambe una xilna u qaban kan haddana inay ka tuuraan meesha waa aragtidayda waa igu nici kartaa waa igu jeclaan kartaa horaan u sheeg aragtidayda ama igu nac ama igu jeclo waxaa kaloon rabaa siyaasiyiinta Soomaaliya ee xiriirka la leh Ethiopia si ama si kale in ay ka foojignaadaan inay xagaldaaciyaan heshiiska ku sheega meesha ka dhacay la yiraahdo ii sheeg Addis Ababa in ay xagaldaaciyaan isla markaana waji kale ee u yeelaan anagoo ogdanaha laga leeyahay Abiy Ahmed Cadey hortiino sheegay dib dambe wax aad ugu soo luuq aad ugu soo mari kartiin ma jirto hore u sheegay waxa wari wada kastaan u marina ama mid nabadeed ama mid colaadeed bal fiiriya waa dhul islaameed oo dad leeyahay awoowayaashood u soo dhinteen dhibaato badan laga soo maray hadda dad ku nool yihiin dad ay degan yihiin waa anigoo maantay cid islaameed gurikeeda inta tagay anaa iskala ilo suura galaysa ya adduunku danow kale leeyahay annaga hadda wadamo badan dana laga leh oo ku sugan hadda dalka Soomaaliya dowladda Turkiga kowka ah dowladda Soomaaliya waxaan aad iyo aad ugu boorinaya in ay ciidamada badda Soomaaliya xoojiso within 6 months 6 bilood hadda soo socoto inay xoojiso qalabkoodana ay u dhameystirto guud ahaan badda Soomaaliyana waa inay ciidamo degaan annagu aan leenahay oo Soomaaliyu leedahay waa inay guud ahaan degaan iyadoo laga qayb gelinayo ciidamadaas Somaliland dadka ku nool Jubbaland dadka ku nool gobolada Soomaaliya oo dhan ciidan Soomaaliyeed oo isku dhafa waa in la geeyaa xarumo waaweyn loo sameeyaa bariga loogu sameeyaa meelaha hadda dadkoodu ay diidan yihiin ay leeyihiin maaragtay anagu madax banaaniyaan u taaganahay dadka Soomaaliyeed ee waqooyiga ku nool ma wada isku wada waafaqsana inay go'ayaan iska daayay qabiilka isaaq liiraan isku waafaqsaneen inay go'aan sababtoo nin walaalkii ka tagay wuxuu ku dambeynaya waad ogaan kartaa waadna garan kartaa qof kastoo caqli leh wuu ogaan karaa okay Soomaaliland waa la gooy tusaale waa la gooy 300 milyan dad ku dhow ayaa diris la oo ku soo jabsadeen haye dad duur laga helay noqonayaan iyo dal duur laga helay Soomaali walaalkoodna ka cararay marka dadka Soomaaliyeed ee waqooyiga ku nool laftirkooda anoo og in 80% in ka badan ayna ogoleen inay go'aan laakiin waxyaabaha dhibaatada ahay dawladdii militarigu ay geysatay u baahan in si nadiif ah gacan nadiif ah in lagu xaal mariyo waxay rabaan intaas waay
hoggaanka dalkani qabashaleeyin maanta Soomaaliland soo hoytay qarankii Soomaaliland oo dumay kulmiyoyna baabiiyay dawladii kulmiye waa halka badii hore dekedeeni berberiibsi maanta Itoobiya oo baahan oo ilaahay ka sugaysa meel ay qabsato oo waligeed ka cayn oo Mooriyana oo hargeysan oromadii qaad ka joogna oo meel aan imika aan fariisana laane balkaasoo dekedin oo hela oo ciidamadiisa soo tabartay sidoo loo kacaya waxaan anigu ugu baaqaya dawladda Soomaaliya idinka dalkan xukuma idin Soomaaliland idinka marka Soomaaliya sidaan badii ugu doodanay in Kenya haysatay tanna noogu dooda waxaan dileeyahay qabta ya dawladda idinka saxale idinka awood leh Soomaad garan Muuse Hoolay Musabixi Hoolay iyo Salaamaan Gaal qalinkoodu u dhacay waxaana leeyahay baarlamaanka iyo guurtida xilkan ka qaadno shacbiga reer Soomaaliland waxa leeyahay beelka soo badi gudaya dabad hal laga kaco wallaahi oo billaahi oo tallaahi inaanay kacayn Mooriyaanka ay qabteen maanta oo Muuse Fariin ma direysay Muuse baxan ugu diray waa finish waqti wala taagi afaagada ma yimi taag baa lagu soo dhigo uu taagay bismillaahir rahmaanir rahiim horta way wanaagsan tahay wax la isla eego in wax la isla eego wax la isla hubiyo way wanaagsan tahay ma garanay bad 10 kilomitir ama 10 kilomitir Soomaaliland ama Soomaaliba iyo Xabashi waxa ka dhaxeeya waxyaabaha dastuurka inoogu qoran waxyaabaha leena bareed jaamacadaha iyo iskuulada leena ugu dhigay ilaamayna soo taagnayna taariikhdaas ma aha wax la dhashay dhalayan karo macnaha la eegan karo la daawan karo la dhigeysan karo marka wax aqliga gali karaya ma aha badbaaniman la iska siinaya Xabashi cidina la soo dhaweysan maayo ma aha waa timaad sheekadana waxa weeye maanta dhawaatay nimanka ka soo degaan waxay ahaayeen laftinaga dayacni waxa weeye sheekhi ba habar inaga qabay xabar xabuusho dan dadna waxaanu idin ka rabnaa yaradkii Muuse yarad ahaan buu bixiyay dekada Soomaaliland garan marka laftinaga yacni waxa weeye yaradkii kale arkaa runtii waxay tiiso Itoobiya badda aanu qaadanayno soo qoonsi Soomaaliland ma lagu raadinay sal lagu sheegay laakiin waxa la nin baahan wax looguma dhiibo Itoobiya iyada baahan marka nin baahan wax looguma dhiibo marka Itoobiya aanu inay bad noo wax la siiyo aanu ka soo horjeedo waxaan tafaraya shacabka reer Soomaaliland meel kasta ay joogaan inay arrinka ka dhiidhiyaan kana mudaharaadaan kana kacaan meel kasta ay joogaan gudaha iyo dibadda ay ka dagaalamaan baarlamaanka iyo golaha guurtida waxaan farayaa inay si degdeg ah uga fadhiistaan arrinkaas oo waxa weeyaan arrinka masiiriga waxaan waa dhaxalka mustaqbalka dhalan doona caruurta weeyaan waxaan si dhayalo uga tagayna ma waanu ka dagaalamayna waanu ka dhiidhiyayna dawladda Soomaaliya waxaan leenahay waxa weeyaan anu biyaha Kenya waanu ku dagaalanay waana ina ka dagaalantaan oo golayaasha ka kacdaan mana deerina mana waana dagaal baanu ka xignaa in biyo la bixiyo Soomaaliyeed dhammaan ummadda muslimka meel kasta joogan waan salaamaya hadalka shalay toole ka soo baxay xukuumaddeena badda aan leeyahay wala saxaa wax ka soconaya ma jiraan oronkana oromadii kabaha baalashaynayay ayaanad ka lug baxaynin abaagidhihii oo halkan ku soo degana horashiimadu kala soo degun buu kugu ridi